السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وكتاب كان صلاح المجتمع وفرد كان التبنات وحان كبلا وإن حديث كأفرتا يليح. الحديث السادس والأربعون عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول قال وحوري ليس ماها الشديد متك كو أذك بالسرعة لجتنك qofka laga tanka ku adag ma aha buu leeyahay nabigu laysa maaha shadiidu mid ku adkaaday bisuracati lagatan bisuracati lagtanka kaas maaha buu leeyahay mid lagtan ku adkaaday nabigu wuxuu leeyahay innama shadiidu mid lagatan ku adkaaday waxa weeye alladii qof weeye yamliku hanta nafsahu naftiisa cinda alghadabi carada agteeda markuu cadhoodo qofka naftiisa xakameeya sida aayadu ayd walkaadi min alghayd walcaafin can annaas. Marka xadiisku nabigu calayhi salaatu wuxuu ku sheegaya maaha buu leeyahay midka dadka laga tanka ku dheereeya hebel dadku lagdaa weligii macnaha dhuncan looma dhigin kaa maaha buu leeyahay laakiin ninka laga tanku adka waxa weeye qofka naftiisa hanta marka uu cadhoodo wey. Waxaan ku celinaa an abi hurayrata radiallahu tacaala canhu anna rasuulallahi sal allahu calayhi wasalam rasuul qaal wuxuu ihi laysa maahan ashadiidu midka ku adkaaday laysa maaha ashadiidu mid ku adag bisuracati laga tan mid ku adkaaday maaha innama ashadiidu midka adag waxa weeye alladii qof weeye yamliku hantay nafsahu naftiisa cinda alghadabi markuu cadhoodo rawaahu albukhaari wamuslim. Xadiiska 74 xadiisu saabicu walarbacuun can thaabit bin daxaakin radia allahu canhu qaala saxaabi wuxuu ihi qaala rasuulullahi sal allahu calayhi wasalam rasuulku wuxuu ihi man qof xalafa ku dhaartay calaa yamiinin dhaarkood korkeed man xalafa calaa yamiinin qofkii dhaar korkeed ku dhaartay bimilati gayri lislaami islaamka diintiisa aan ahayn oo milladiisa ahayn kaadiban isagoo been ku dhaaranaya mutacamidan u qastay isagoo been sheegay weliban u qastay fa huwa isagu kamaa qaala siduu yidhi waman qatala qofka dila nafsahu naftiisa bishayin shay cudiba waa lagu cadaabi bihi shaygaasi yowma alqiyaama qiyaamadan wuxuu isku dila baa lagu cadaabaya waa dadka intixaarka isku sameeya suusaadkii. Walaysa cala arrajuli nin korkii ma ahaanin nadrun wax nadar oo u nadray walaysa maahan cala arrajuli nin korkii nadrun nadar fii shayin shay gudihii laa yamlikuhu aan gacantiisaba ku jirin oo milki ahaan un lahayn walacnu lmu'mini qofka mu'minka oho la lacnadana ka qatlihi isagoo la dilawey. xadiiskan faqrooyin dhowru ka kala hadlaya aan kala qaadqaadno an thaabit bin daxaakin radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu ihi saxaabigu qaala rasuulullahi sal allahu calayhi wasalam rasuulku wuxuu ihi man xalafa qofka dhaartay calaa yamiinin dhaar ku dhaartay bimilati gayri lislaami islaamka diintiisii waxaan ahayn ku dhaartay oo yahuudi baan ahay ku dhaartay ama nasaari baanahay ku dhaartay ama majuusi baan ku dhaartay yidhi ama kristaan baanahay welibana kaadiban isagoo been sheegaya mutacamidan u qastay wey mutacamidan ay qaasidan u qastay fa huwa qofkaa intaa ku dhaartay kamaa qaala siduu yidhi wey wuxuu ku dhaartay un wey waana u qastay waa beenaale. Qaybta waa qaybta hore faqrada xadiiska waman qatala qofka dila qaybtan waxaa ka hadla waman qatala qofka dila nafsahu naftiisa bishayin shay cudiba waa lagu cadaabayaa bihi shaygaasi yowma alqiyaama maalinta qiyaamaha lagu cadaabaya wuxuu naftiisa ku dilay. Faqrada saddexaad walaysa maahanin cala rajuli nin korkii nadrun nadar uu nadray fii shayin shay gudihii laa yamliku uunan milkiba u lahayn waxaasaa nadray oodan gacantaadi ku jirin kaasan waxba kama soconayn wey. Qaybta shanaad faqrada waxaa weeye walacnu lmu'mini qofka mu'minka oo la lacnado lacnad kugu dhacday la yidhaahdo ka qatili adoo dila wey ila qofka mu'minka lacn macnaheedu waxa weye alibcaadu macnaha atardu walcibaadu can raxmat illah qofka ilaahay naxariistoosoo laga dheereeya wey ila shaydaan rajiimkii oo macnaha lacnadi taasoo kale wey mar walba shaydaan lacnatullahi caleyh marka laleeyahy taasoo kale wey mar qofka muminka in la lacnado iyadana waa xaaraamoo lama ogolo waka qatili bay noqon. Rawahu albukhaari wamuslim. Alxadiidu athaamin walarbacuun xadiidka 84 an anas bin maalikin radia allahu tacaala canhu qaala anas wuxuu ihi qaala rasuulullahi sal allahu calayhi wasalam rasuulku wuxuu ihi laa yatamanayanna yuusan tamaniin yuusan doonin oon jeclaanin axadukum qof idinka idan ka mid a almowta dhimasho geeri yuunan tamaniin sababta uu tamaniin waxa weeye lidurrin dhib nazala ku degay bihi qofkii markuu wax ku dhaco yidhah maxaaban isaga dhiman waa intu wax nigu dhiclaa may
yuunan tamaniin buu leeyahay qof idinkeedi kamid a dhib ku yimi sabir baa la rabaa fain kaana laabudda haddii lagama maarmaan ba ay noqoto inuu mutamaniyan uu wax tamaniyo oo geeri uu tamaniyo falyaqul ha yidhahdo ducadan uu nabigu sheegay falyaqul ha yidhaahdo allaahuma allahayow axyinii inoole maa kaanat ilxayaatu xaya noloshu khayran intay khayr ii tahay lii aniga watawafanii allow idilo oo iwafso idaa kaanat ilwafaatu geeridu khayran hadday khayr ii tahay lii aniga rawahu lbukhaari wmuslim xadiis qaybta wuxuu ka hadlay wuxuu weeye qof dhib ku yimid inuu yahdo maxaaban iskaga dhiman waaye intuu dhibkan igu dhici lahaa taasuu nabigu calayhi salaatu wasalam halkan ku sheegaya sababtana waxa weeye in la samro macnaha bashir isaabiriin ilahi waa kuulahaa inamaa yuufa saabiruuna ajrun bigayri xisaabin samir baa la rabaa marka qofku argagaxiyo jazac inuu ku dhaco maxaan isaga dhiman waaye taa lama ogolo marka aan ku celin can anas bnu maalikin radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sal alayh wasalam rasuulku wuxuu uhi laa yatamanayanna yuunan jeclaysanin oo uunan doonin oo tamaniyin axadukum qof idinka idin kamida lidurin dhib nazala ku degay bihi isaga fa in kaana hadduu yahay laabudda mid aan laga maarmaynin mutamaniyan inuu damco oo tamaniyo inuu dhinto ducadan ha akhris falyaqul ha yidhaahdo allahuma allah axyani inoolee maa kaanat ilxayaatu intay noloshu khayran khayr ii tahay lii aniga watawafanii iofso idaa kaanat ilwafaatu hadday geeridu khayran ay tahay khayr lii aniga marka hadde waxaana marka wuxuu qofku halkaa ku tamaniyo waa inuu fitnatu diin ka baqo oo ra-su-maalkiisa oo diintiisii iyo maarata u baqo laakiin wixii kale adduunyadii iyo taayada maayo alxadiidu attaascu walarbacuun xadiiska afartan iyo sagaal can cabdullaahi bnu camri bnu caasirin radia allahu tacaala canhuma qaala cabdullaahi wuxuu yihi lam yakun ma ahayn rasuulullaahi lam yakun rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam rasuulka alla ma ahayn faaxishan mid wax eray xun ku hadla faaxishan ay qubxan wax xun kuma hadli jirin walaa mutafaxishan ficil ahaan iyo macnaha iskutakliifkeedana muuna samayn jirin faaxishan waxa weye laa yatakallamu faaxishan erey xun kuma hadli jirin walaa mutafaxishanna waxa weeye walaa yatakallafu fuxshu ama ficil ahaan ooma samayn jirin hadal ahaan ooguma hadli jirin wey wa kaana wuxuu yaquulu dhihi jiray rasuulku inna min khiyaarikum kuwiina ugu ikhyaarsan ee ugu wanaagsan waxa weeye amu nabigu yidhi axsanukum kuwiina ugu wanaagsan akhlaaqan xadqa dabeecadda iyo khuluqa kuwaasa ugu wanaagsan rawahu lbukhaari wamuslim xadiiska konton an caishata radia allahu tacaala canha qaalat waxay tiri caisha maa ra'aytu maana arag rasuulallahi sala allahu calayhi wasalam rasuulkoo mustajmican kulansaday oo dhammaystirtay qatu hadda ka hor weligey ma arag daaxikan isagoo qoslayo xataa araa ilaa an ka arko minhu rasuulka lahawaati ama minhu dixkigaasi lahawaatihi dhamxalagiisa lahawaadku waxa weye laxmiga ugu dambaysay carab ka dambaysay dhamxalaga la yidhahdo intuu nabigu saa qosol ahoo macnaha qahadaka la yidhahdo weligay ma arag bay leedahay caisha waxay leedahay maa ra'aytu maana arag rasuulallahi sal alay wasalam rasuulko mustajmican kulansaday qatu hadda ka hor daaxikan qosol isagoo kulansaday xataa araa ilaa an ka arko minhu rasuulka lahawaatihi dhamxalagiisa innamaa kaana muxuu aha qosolka nabi innamaa in kale maya kaana wuxuu ahaa yatabasamu waa muusoon jiray rawaad kale waxay tahay yadxaku dixigigaasi macnaha dhoolihiisa unbuu caddayn jiray innamaa kaana yatabasamu marka dhoola caddayn buu aha nabigu ee qosolkan qaxqaaqaa qaswatulqalbi waa laga qaaday sida xadiis tilmaantay rawahu lbukhaari wa muslim marka kaana waa kaa bas aan ku soo celina marka xadiiska qaybtan ka bilownay aan dib ugu soo celin الحديث السادس والأربعون حديثك أفرطا إيا الليح عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول قال وحوري ليس ما هن الشديد متك كوات كاذي بالسرعة لقيتا إنما الشديد من كوات كاذي لقدا وحوي الذي قفوي يملك حنانيا نفسه نفتيسة عند الغضب عرض أكتر سيديك لسحابك إنك مركو يري يا رسول الله أوسني قال لا تغضب laa taqlab saddex jeer buu ku celiyey rawahu lbukhaari muslim alxadiidu assaabicu walarbacuun xadiiska afartan iyo toddoba can thaabit min daxaakin radia allahu tacaala canhu qaala saxaabi wuxuu uhi qaala rasuulullahi sal alay wasalam rasuulku wuxuu uhi man xalafa qorka qofka ku dhaartay calaa yamiinin diin korkeed man xalafa calaa yamiinin qofka dhaar ku dhaartay bimilati ghayri lislaam islaamka diin aan ahayn qofkii ku dhaartay kaadiban isagoo been sheegayo mutacamidan u qastay fa huwa kamaa qaala
waa sida uu yidhi waxaa beenta mutacamidka ku dhaartay kuwa uma ka mid yahay waman qatala nafsahu naftiisa qofka ku dila bishayin shay cudiba waa lagu cadaabi bihi shaygaas yowma alqiyaamati maalinta qiyaama halkaana xadiis wuxuu ka digayaa inaan nafta la dilin ee ajasheeda iyo waqtigeeda uu isugu ee dhib ku yimid aan laysu dilin walaysa maahanin calaa rajulin qof korkii nadru nadar fii shayin shay laa yamlikuhu aan gacantiisaba ku jirin oo milki ahaan u lahayn walaysa walacnu lmu'mini qofka mu'minka lacnadiisana ka qatlihi isagoo la dila wey rawa albukhaari muslim alxadiidu athaamin walarbacuun xadiiska afartan iyo sideed can anas bin maalikin radia allahu tacaala canhu qaala anas wuxuu yihi qaala rasuulullahi sal alay wasalam rasuulku wuxuu yihi laa yatamaniyanna yuusan doonin oon jeclaanin oon tamaniyin axadukum qof idinka idin ka mid a almowta geeri iyo dhimasho lidurin sababtu ay tahay lidurin dhib nazala ku degay bihi isaga dhib kugu yimid geeri ha u tamaniin fain kaana hadday laabudda laga maarmaan noqoto mutamaniyan inaad tamaniday geeri aad tamanido falyaqul ha yidhahdo allahuma axyini allow idil maa kaanat allahuma axyini allow inoolee maa kaanat ilxayaatu inta ay noloshu khayran khayr lii aan ii tahay watawafanii allow i oofso idil idaa kaanat ilwafaatu geeridu khayran khayr lii aniga ay tahay xadiiska attaascu walarbacuun an cabdullahi bnu camri bnu caasin radia allahu tacaala canhumaa qaala wuxuu yihi saxaabigaas lam yakun maahayn rasuulullahi sal alayh wasalam faaxishan mid wax eray xun oo fuxsha kuma hadli jirin walaa mutafaxishan ficil ahaanna wama samayn jirin oo iskuma kallafi jirin wax xun wa kaana yaquul wuxuu rasuulku dhihi jiray wa kaana rasuulku yaquul wuxuu dhihi jiray inna min khiyaarikum kuwiina ugu ikhyaarsan waxaa weeye axsanukum kuwa ugu wanaagsan khuluqan xagga dabeecadda alxadiidu alkhaamisu xadiiska konton ee inoogu dambeeya an caishata radi allahu tacaala canha qaalat waxay tiri caisha maa ra'aytu maanan arag rasuulallahi sal allahu alayh wasalam mustajmacna isagoo kulansaday qatu hadda ka hor daaxikan qosol isagoo dhammaystiray oo kulansaday xataa araa ilaa aan ka arko qosolkaas uu kulansaday minhu rasuulka lahawaatihi dhamxalagiisa innamaa kaana rasuulku wuxuu ahaa qosolkiisu yatabasamu waa dhoola cadayn jiray waa muusoon jiray dhoola cadayn iyo muusayn ayuu ahaa rawaahu albukhaari wa muslim halkaasaan ku dul istaagi doona. Jazaakum allahu khayran istimaacikum. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.